يا ما سمع لغاية من تبقوك إن كان بغن إن الشمر أمستحسكرنا على بحن فتح الله وبتا إلهي يوم السلامي دا وحكا عصلها إن سمال ناس يدايان يبنى نبت بهلية waayo haday u ogolaadaan ictiraafkooda qaraxayo dhibaatooduna way ka baxaysaa waa walaalahood muqdisho haddii la iga maqlay waxaa loo lahaa somalia siidaaya haddaan la isxaqirayn waa dad jira madaxweyneyaal fara badan soo maray laysma qariyo anigu cidna kama hibayso somalilan ha noolaato